البنك دحي جمهورية سومااليلاند او سميي سفيرادها ودمد ديبده او جوغا دلكا جمهورية سومااليلاند ايا وها كا قيب غلاي وزيركا وزارادا ارمها دبده دلكا جمهورية سومااليلاند ايو غودهان سفيرادا او فريا دلكا ديبده سومااليلاند ايو مسؤولين تاوكو سرايسا بانكا دحي جمهورية سومااليلاند اغا سمي وحيدي دا بانكا دحي ورين هالكاسي وها كا الله مختار عبد القول اغا سميها بانكا دحي جمهورية سومااليلاند ايو علي عبد الله الظاهر قدوميها بانكا دحي جمهورية سومااليلاند حريكا ورحمين وشيدة أي وسمين على مشرفة دانس في هذا كل دون أو شجع الدون كسمال لا قصدوا كلا نصاب دقيقة دلالة كل دون أي بنك قد حكم ريد السمال لا وسمين حنا يكور من حركة يشروع دا أو بنك كشقة يصدق كل أديه كل دون أو قبطة دولة دي برشة دباع ما طبعا بتجنا هالليفل عن أوران كرا وحب بنك وأود اللي هي إن financial transactions كبعية هذه قد ورد عنو قبلنا إن هال البرقسي أنا كوها كان كريم فوتشا كيما دارت مكة كوبات. وهو مرة. وها أمانكولا إلى غرام أمانكولا. كاركا أمانكولا. دولد يملا هنا هو جامل يمصر بهذا أمانكولا. دولد هي كوري سو غارسية باتبا كولا. أمان. طنجو هيك سريالا نصامينا. وهاي هذا كور بانكين سيستم. إن وها نوود لناي. إن أنو ترانزاكشنز كا مريدي. أي كودا عن نيلانكو أونلاين كا. أو مانتا. intii inta badan waa ka warqabtaan qof kasta mobilkiisu ku heli kara lacagta waxaanu integration la leenahay hay'adaha kala duwan ee dawladda sida wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee dawladda oo rabno inaan la yeelano iyagana nidaamka online banking ka fursadii u weynayd doona haysana wax kasta oo ino sameeyeen ma jirto sabab aynu uga baqanayn inuu dawladda u tarno aynu la xaalo oo aynu nidaahno garteena soo dhigano aan nidaahno why aan anagu nahay segregate dunida maxaa lagu xirxiranay taasna idinka naga la shaqeyn kara xiradu waxa weeye marka safiirde uu joogo dal kale qadiyadiisii oo dhan buu yiminaya ee Soomaaliland adduunka markuu ka yiminayana maxaad haysataa weeye marka anagu waxaan baano sinirjaaniska safiiradii maadaama ay wada joogaan uga faa'iideysta in ay ku daraan doodahooda oo deer runtiina u baahan oo ay tahayna runtii waxyaabaha aynu dadka ka yimi karno dalkeenu horumar buu ayuu ku socdaa marka waxaa laga yaabaa su'aalaha inta badan laydi weydiinayo company kasta iyo cid kasta oo maalgashi doonaysa banking system-kiinu waa noocay oo heeba ururay la isweydiinayo waayo cidda maalgashata dalkeenna qaabkay lacagaha ula bixi karaan sidee lacagaha muxuu yahay bangiyada marka in runtii ay wax ka ogaataan maxay yihiin caqabadaha ina hortaagan ee investment kii maalgashiga hortaagan ee xagga bangiyada iyo nidaamka maaliyadeed oo aynu doonayno inaan ka wada shaqeyno waa waxyaabaha ba fariintan uu sii dhiibayno ayaa qayb ka tahay geesta kalena ambassador Abdi Abdullahi Tayahwer safiirka Soomaaliland u fadhiya Soomaaliland dalka Ingiriiska iyo Dr. Ciise Kayd Maxamuud wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa iyaguna ka warramay doorka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan sidii beesha caalamka iyo sidoo kale maalgashadayaasha loogu bandhigi lahaa sidii ay door iyo kaalin uga qaadan lahaayeen horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan banaanka idinka oo naxusay oo nagaranaya waxaan u qaabilsanahay anigu as shakhsi ahaan anigu danaynaya dhaqaalaha ama xagga investment ka aan leeyahay aan marka hore ay ka weeytahay waxaan kugu bishaareynayaa for the coming 3 months in a go'aan ka gaari doono wasiirkuna ila og yahay in ban islaamiya aanu idin soo idinku soo hoggaamino oo waftigiya aanu keenno discussion kaasuna harina highlight aan wasiirka u siiyay deep discussion aanu yeelayno inaanu markaa sidaa u shaqeynayno oo saaxiibada ina ay ila mid yihiin oo kulli nin waliba wax ku hawlan yahay hawlaha dalka dhaqaalihiisa sidii loo kicin lahaa on dreaming arrunti wasiirahan iyo dhammaan asxaabta dalka fadhida diplomasiga importants ka leedahay in bangigu uu noqdo mid adduunyada ka ahayn hawlgali kara maxaa yeelay financial system ka hadaan u dhismayn runtii credibility badan ma la helo oo ama dadka maalgeliyayaasha ama dowladaha qaarkood waxay ka charge garayaan kolba financial system ayagu siiyay lacagta angeliya tulo meesha ama kala soo bixi karaya sidaynu gelin karaa lacagteedu mugsoo noqonaysa iyadoo aan meel kale soo marin oo aan dambi ka iman marka waa
وآد بمهمتي كوزير هاني وزارتنا آد يا بين أي نوقت هاجن تيار تاب بنك أو سنترال بنك سومالي لاند كي مركز ديار بانو أنا نلش كينا ديار بانو أنا مرور ما أنا كور كينو وأنا أجندة هذا كوغو هريس مرور بقول إنه financial system كين